Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxa aad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirti dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan war kalamaanay moogtahay haminkii hurday ma ka hayso hadal uma dagtaago heesaha war dheer ban ku hawa naftayde war dalaba wali kale dheegi jiray wadan kala wanaagsane waan iidi loo bogey hareerigi waanaayo aad walwalna aragtide ya war dheer ku soo bara warmaday waana waxaan maqli jiray imisa walwal iyo ceel war dheer kala baxay wadaan waana waxaan maqli jiray ninka ceelka war dheer wadaan hoos ka dalosha ku waraabiyay geeliyay walaalayeen warana bashir dheer waxaan maqli jiray walwalka caabaan siri wadaamihi bay la goayo way daartay karkaradii ariyadaana waxaan maqli jiray inkastoo wax garad yahay kartidiisu weyn tahay nin ceel walwaleed asagoon wadaan helin oo la kama waraabsho war abdulla war dheer lagu sheegay maxaad walwal loona aadi bashiiro waa dars dulkaadan aqaanina wagaray wagar war maxaa ceel walwal iyo galay war dheer war kala maanay maanta waxaan filayaa tacsiida geedku inay idin soo gaartay allah u naxariisto tiisa hee gashee allah bari mag loo dhigay qurci magaalada war dheer caanka ku ahayd daadiisa waxaa lagu qiyaasay 300 sano qof war dheer tagay oo aan soo harsanayn ma jiraa la yiri hadda madhinta waa ilaahay maanta xijaabto jooga ka dhacaa la yiri dad awowayaashood soo harsan jireen iyaguna soo harsadeena aaday uga murugoodeen hadda kala maan geed shabay kan nixmayso ka yarsan jireen baa hadda ka hor la gooyay reer war dheer samar iyo iimaan aan leeyahay qurac kale allah idin siiyo war kala maanay geed waa dugsi haduu damalan gago harkii door ahaa dagobyaha ka hadha war qurcaas waxaan reer war dheer ku ogaaday dad wax garada inay yihiin sababtu ah dadka qaarkii hadday ahaa lahaayeen mar horey dhuxul ka shidi lahaayeen marka waxaan dhihi lahaa khayraadka dabiiciga dhaqaale iyo xafida war waxaa kaloo la yiri ummadan dhulkeedii dhiraheeda badbaadin xoolaha ka dhamaada dhaxna way u leedaan war wala weynay dhaxalka dabiiciga dhaqaale iyo xafida war waxa kaloo la yiri dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere way dhici lahaaye dhismahooda weeye dhismahooda weeye dhaxalka dabiiciga dhaqaale iyo xafida war kala maanay markii dhulka roob ku doa xareedda bannaanka dhiga ayaa dhalatadu baxdaa dhirtuna doog yeelataa dhaxalka dabiiciga dhaqaale iyo xafida war waxaa kaloo la yiri dhir haddii la beero dhulka lagu talaalo loqaya sindhoobada ma dheeraado xididku ye dhaxalka dabiiciga dhaqaale iyo xafida warna miya ulangan dhiidna oo dhulku ungodana dhirtina badbaadina dheef mehelaa maana dergi doono dhaxalka dabiiciga dhaqaale iyo xafida war kala maanay war ma haysiine waxaa la sheegay ciidamada Itoobiya ee doola u jooga nimankii shabaab ahaa inay baabuur qaraxyaa ku weeraray isdhaheen kadibna ayagoon soo gaarin oo u dhaweyn ay iska qarxeenaa la yiri waxay ku dhufteen lama yaqaane war ma yugandaysay u maleeyeen war shabaab ciidanka Itoobiya ma weerari jirine maqalo warmagaa soo aaday kadibna iyaga miya qarxiyay war hadaama islaayeen xerada ciidanka la degan horta waxaan umaa iyaga iyo ami soomta kale inay heshiis ka dhaxayn booba kuwan ba heshiis ma ahane way ka baqahayaan war soomaalida iyo Itoobiyaanku isma jeclaa jirin uqdad fogna way ka dhaxay jirtay laakiin soomaalidu markay shabaab arkeen uqdadii Itoobiya way ka baaday sababtoo ah cadaw ka xumay arkeen cadawgaaga cadawgiis waa walaalkaa miya marka waxaa la yaab leh soomaali dad sheeganaya oo Itoobiyaan leeyay in lagu farxo ayagaana isgaarsiiyay heerkaas warniyo wadaaba qabaar mooge shabaab soomaali ma sheegtaan mar haddaad ogtiin asxaan iyo wanaag inaan u ogolay iman la wehee cajashada raba looma arxame dhirteenna dabiiciga dhaqaale iyo
iyo xafida war waxaad ka tagtay adduunyada markuu ilaahay dhise aadmiga simee nin asaagi inuu adoonsado uma abuurine dhirteenna dabeeciga dhaqaale iyo xafida war cabdulla waxaad ka tagtay eriya dhirteenna dabeeciga dhaqaale iyo xafida war kala maanay waad falantiin eriya iyo dhirta xafida xagee isil gasha war hadda way ku dhumanayaan war geedaha kuu hoos dhumanaya hadii laga eriyo magool bay dhali lahayn war kuwaas xaaladadu maanta waxay maraysaa waan dibad gaalownay waan dibad gaalownay dhirteenna dabeeciga dhaqaale iyo xafida war hadii laga bedeyo maxay u dhihi waayeen dirnaxa ma kugu yaalo innamay damqanaysay dhirteenna dabeeciga dhaqaale iyo xafida war kala maanay war ma haysaane tuulo la yiraahdo beledul aamiin oo shabeellada hoose ka tirsan waxaa la yiri nimankii shabaab ayaa isku aruursaday oo u diyaarsan meel inay dardaraan ayaa cirka looga soo dhacay dhulkana looga soo baxay ba iyagii la dardaray war waxaan maqli jiray cirka looga soo dhacay kuwii caasiga ahaaye dhirteenna dabeeciga dhaqaale iyo xafida war cirka la isaga soo dhaco dhaqaale ma halin meeshaas kabtaydii ma aragtaa ka raacday kadibna danab iyo nabad sugida ku gurgurtaa la yiri hadda wixii dhaawac ahaa inay isdaba dhigeenan u malaynayaa gafuur duubata iyo indhaha good ku xidhataba gardarooy gardarooy godkaagii wataa lagugu soo galay dhirteenna dabeeciga dhaqaale iyo xafida war war ma haysiine gobolka hiiraan shaqaale caafimaad baa shabaab ku afduubteen war nin dadka dilaa iyo nin daaweynaya awal miyay heshiis ahaayeen war heshiis lagama rabee maxay u afduubanayaan maxay u daaweynayaan ayagu oba wa cali sheetay mee aryaanaha samigay cabdullana waxa uu yiri manaafaq muslim iyo gal midba maarow ku soo mirta manaafaq muslim iyo gal midba maarow ku soo mirta dhirteenna dabeeciga dhaqaale iyo xafida war kala maanay war ma haysaana wasiirka amniga kenya waxaa la yiri ismaamulada dalkaas oo dhan uu isugu yeeray wuxuuna yiri waa inaad ka qayb gashaan dagaalka shabaab war soomaaliland ma ixtiraafay muxuu ugu yeedhaya war kenya soomaaliland waxay ictiraafaysaa markii raala odinga madaxweyne u noqdo rofesor cali waraaba ka rajo rool war war ma haysaana guddoomiyaha baarlamaanka galmudug doctor gaal wuxuu yiri xildhibaanada qaar kama soo qayb geli karaan fadhiyada mushaarkiina waa ka jaray bo ma farinbaba yeerinahayeen war mas'uulkii bay saari waayeen war ma qorqoor ay mucaaradeen war ma furintay ku habsameen war ma ay qurbi joog ahaayeen war sheekh shaakir miyay raaceen isku soo wada duuba dibi socod looma baahna war ma la xaadiriyey aryaanaha galmudug xaad ka sheegaysiin kuwan federaalkaaba inya soo xaadiri waayaana la yiri xuquuq yaalamaayan wixii hadda ka dambeeyeen war nuuxnuuxaan maqlayaa kow dhaha hadday run noqoto dadka muqdisho waajib baa saaran war maamulka gobolka banaadir miya hawshiisa gabaan la yiri war nuuxnuuxaa lagu sheegay adiga miyaa ujeedale warba madani baa ku guuleysanaya la yidhi doorashada war muuse bixi diyaar ma haba la yidhi doorashada ma adiga ku dilqinaya war anuu dad fayow baa rabay inaan la sheekayste ciidankii abliga muqdisho xasiliyo ciil tiran loo bixiyey oo markale miyaa loo ducay magaca laga bedelayaa hanadhiin walaal ma ku baari karaa miday dhahan miyaa ku qarxay guda wariya hadalay bina efta dhun jiinay war dhahay waa waalantihiine mushaar ma qaadan qaarkood baan maqlayaa ciidankaasi hadday run tahay hadda waa hadday run tahay oo warkaasi lama aqbali karaa oo run noqdo dadka muqdisho waa inay mushaarka bixiyaan sababtoo ah abligay ku raacaysanayaanay sugeen dowladdeennuna ayadaa ka jawaabaysa war ma daljirkaan tagnaa war ciidanku yay ka amar qaadanayaan haddii shacabku mushaarka siiyo war muqdisho laga qaadayaa ciidankaas ma aqbalayno aryaanaha wax kastoo la sheega ciidanka ciiltira waxooru cayaar cayaar maahine shaydaanki waa la shakaalayaad maqashee shartiisi waa la xijaabayaad maqashee shuba hadda shuba shuba hadda shuba shuba hadda shuba shuba hadda shuba dhirteenna dabeeciga dhaqaale iyo xafida